بسم الله الرحمن الرحيم مقعد وها حاج محمد كيرواي وفوما كانسولا مارك رير بانيس واي بانيسا ساب كاونتي مارك ميشا ديانا استريت لايت انكا قبنوا بانيسا تاون مارك استريت لايت تجي دباتوين ان ايا انكا قبنا مارك يهور يانا مارك اللي سوري مارك يانا مقالد مارك اللي قد سمي واقوري سيني سفي انا نقوري سيني لكن هدي يانا وان لغي جيبيي توغا غشي توغي ديني واح بانكا قبنا واح سو قبنا وحانو ديبني ناشنال غفمنت يانا ديسي مال ديوغ Special branch, police, OCS, OCS, kuli wanu diibney, wala kaqabtay, ban madera ligeyey, madera marka ligeyey, marka denu wala sooday, marka waxa ilaahay abuuray oo marka national government dawladdi wax ka qabsay wax laman kaas wax laga nalka anaga dawladdu waa noo soo surtay wala suray faa'iido badan aan ku qabnay mugdi badan aan ka baxnay meel fiican oo wanaagsan hata meelaha magaalada ka baxsan aan noo soo suray laakiin dibaatada muddo yar markaan joognay magaaladu waxay noqotay iyadoo iftiin leh yaa markii dambe mugdi noqotay street light iyo dhan waa la jajabiyay wixii waa la burburiyay magaalada dawladda joog jifafka joog security joog cid wax laas loo qabtay oo niman la soo qabtay oo kootini la geeyay anaga ma arkin waxa way dadweynaha heel qamis ma laha caruurtooda halaysay dadka waaweynka ka mid ah magaaladii maxaa way dawladdu waxaan wano qabatay laakiin dadka waaweynka iyo dadka odiyaasha magaalada joog culumada odiyaashka jifafka haweenka dadka xil isisaaray oo dhibaatadaas ka hadla ma arkaysid dadka hadda waxaa way marka dhibaatadaas horta dhibaatada anaga xagga shacabka way mid kale maadaama anagu waan shacab nahay oo hadda dhibaatadina dhacday waa mugdi ku noqonay dawladdu waxaan ka codsanaynaa in mar labaad nolo cusboonaysiiyo oo komiti la qoro oo straight light ka mas'uulka ah ama jiifafka mas'uulka dadka mas'uulka ma aragtay dadka wax walba horta hadii la yiraahdo cid mas'uulka ah ma jirta hadii la yiraahdo waa dhibaatadiisu qabaa wax cabasha oo annagu dawladda geynay ma laha laakiin nimanka sub county joog oo ward administrator ama sub county administrator waa joogaane ayaga xilkan saarane waxa ay noo sheegeen oo shacabka intu ku keeneen ay sheegeen malaha annagana waxaan u sheegnay male haddii waxaan ka codsanaynaa national government iyo county government ba inay bahali ribeel loogu sameey oo loogu hagaaji modelka hadii aan banaas lagu sureyn waa modelkii ugu dambeeyay waa model macaan leh ma aha inay aan baraf fiican u dhadheer oo tuugid wax baan ka qaban karin inay loo inoo sameey ayaan rabnaa laakiin county government waa shaqeeyaan halkan waa joogan ward administrator sub county administrator iyo enforcement askara joogto waxaan leeyahay xoolahan gafta county government ay ka yimaaday ayagana county u shaqeeyaan annagu waxaan leenahay ina ayaga ilaaliyaan oo ayaga mas'uul ka noqdaan balse hadday ayaga mas'uul ka noqonayni maxaan weydiinaynaa annaga yaan weydiinaynaa annaga shacab aan nahay annaga xuduud aan degannahay meel xuduud baadii dhulkayn waa xuduud tuug baa gali meel looga imaana ma sheegi kar subaxii waxa la jibiyeyna dad baab dadaa joogay ninaa lagu dhaafay dadkii lagu dhaafay iyo dowladda waa loo sheegi jiri rabooda loo geynaa dad la qabtay oo jeela loo geeyina dad waa hadeen la dhahay la qabtay jeela la geeyay laiska soo dayin waa un jiraan dhibkaas yaani gaari waa u dhib qabnaa dowladdana wishbaagna looma yeelin mar hor dhulka waa mugdi marbaa dhulkan dhan hilaac noqdi marbaa la reysi hadda waa jumba lagu jira ninkii waxa halaynahay hadda waa un sii geedi waa un ugu dhex jira hadda dhinacaas iyo meelahaas hadduu duurkan ligeey beec weyna lagu hala intuu la dhahaya la jijibinaya hadalkayda maqla shalay waa la keenay waxaan laytadan mar hor waa lagu reystay hadda waa mugdiya joogna mugdigan habeen iyo dharaarba la jijibinahay hala dhaafo dowladdiina ceeba loogama tagi kar hadda sanad hore howlo badanaa ku baaba'ay howlihiina ma hayna aftiinkiina ma hayna waa inuu waxaas la dhaafo tangu istimailifika banisa isitimailisaidia sana lakini saa hizi
Nikiongea hapa sitima yote watu sijui iliharibika, zingine imeanguka anguka. Na upande security ilikuwa shida. Mtu hawezi tembea usiku. Kuona yote ukiingia ni giza. Sasa mimi naambia serikali wa county wasaidie wenyeji wa hapa warekebishie hii sitima ikue normal kama zamani. Hadda waxaan ka codsanayaa inaa dawladda iyo markii horeba ayaga keentay haddana waxa way waa ay shacabku waa way waa iska dulli waxa ma yaqaanani mugdi in loo bixiyo si dambana mar dambana waxa way nolol cusboonaysiyo.